بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوود يا شاقي مهلاو ملكستود نغدا ونيسان كسو دوادا برنامج شقاره وبرنامج كيف فرنقين تدعدوينكا او هذا يو كلا اد كداوتان تلفزيون كعالمي سومالي شانل حرنتيسا مغالده لندن. برنامج كنا ما انت وحين كو قادا دغي دونا قدبو دوراه او اوغو مهمسن يحي وليبا قدبك اوغو مهمسن اوغو نوين وحا ونقد دونا ان وحا لا سوتان ان مغالده كامبالا لغا سو ساراي ان غوان مركاسي اي كو سيخان يهين madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Sharif Hassan Sheikh Aden waxa kale ku seexan Yoweri Museveni madaxweynaha waddanka Uganda iyo waliba ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Mahiga. Horta go'aankaasi la soo saaray muxuu ku saabsan yahay? Dadka waxaan rabnaa bal inay nala daawadaan, nala dhageystaan bal heshiiskaasi qodobadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxa markaas aad macnaha aad daawan doontaan qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka ee aanu ku gorfayn doono oo qodobkaasi ku saabsan heshiiskaasi waxaa la socotaan maanta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka iyo golaha wasiiradu in ay sheegeen in ay maaragtay xilka ka degayaan haddii baarlamaanku ansixiyo qodobada iyo go'aanada ka soo baxay oo laga soo saaray magaalada Kampala. Haddaba waxaa ila fadhiya Maxamed Xaash Cigaal oo ah guddoomiyaha Somali Nation State Party ama haddaan af Soomaali ka dhigno xisbiga dowlad qaran. Waxa uu ka soo shaqeeyo la socotaan in maaragtay uu ka mid ahaa amaba uu asaga ahaa inuu qayb ka ahaa heshiiskii ka dhaceen igad markii la aasaasayo oo waddanka Jabuuti lagu aasaasayay ee wuxuu ahaa mas-uulkii Soomaaliya u saxiixay igad. Hadda koorna barnaamij halkan uu ka sii daayay waxa uu ku qaadaa dhigay qaabka igad ay markii hore ahayd iyo sida loo bedelay. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaan marka hore iyadoo ay nagala qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ka jooga magaalada Nairobi iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ku sugan oo madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ah markaas la kulmay. Waxaan jeclahay marka in aan markaasi ku soo dhaweeyo marka ugu horeysa Maxamed Xaash Cigaal. Kusoo dhawo barnaamijka Maxamed. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan salaan halkan uga diro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socda ama dibka daawando. Si gaara waxaan jeclahay codkaani inuu u gaaro dadka maanta ka mudaaharaadaya ama jooga oo u badan Muqdisho ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, laakiin si khaas ah baarlamaanka iyo xukuumadda. Intaan intaa gelin oona heshiiskan ka hadlin, waxaan doonayaa inaan saxo Xasan hadalkiisii. Anigu iigaad uma siixin dowladda Soomaaliya, iigaad waxay ahayd kulan la isugu yimid heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya anigu waday. Intaan heshiisku dhicin, waxaan mas-uul ka ahay isu keenidda labada oday anoo wakiilka madaxweynaha muddo hawsha waday, iigaadna ummadda isugu timid salkeedu waxaa labada oday marka hore inay is arkaan. Laakiin annaga heshiiskii Itoobiya laguma sixin Jabuuti ee Muqdisho lagu sixa. Haddaan u soo galo arrinta tan, waxaan ayaantaan dhageysanaynay ama bambaxyada ama dad ka hadlayay meelo kala gedisan oo raadiyaashan ku aadan Soomaaliya afkeeda ku hadla oo dibadahan ka hadla shalay dooda ka dhacay iyo heshiis. Horta halkan waxaa ku qoran heshiis laba madaxweyne kala sixideen, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, sorry. Laakiin waa inta ugu horeysa. Inta kale isagoo waxaanaynaa feerbaysan waa amar weeye si u dhan yahay, ma aha laba nin ama laba qaybood ama dad waxay ku heshiiyeen. Qofkii akhriya kaba gaari karno ayaa og ama garan kara waxa weeye wax inta la qoray nima saxiixa la yiri. Kaas marka ugu horeysa weeye, marka heshiis ay galeen
مدحوينها يقدوميها بارلمانك معهن أما الصومالية وفد جيدي يوفد كلب معهن وحلق وراح الليلة موهكا قولك الكويت وحولي هاي وإلا الراعو أولا أدريس قريو ترانسيشن كي شركي أقري من تيجي تشبوتي إيه حيركا ويالا بارلمانك أما تيف جيدا طبعاً كاس مرة لما راحين سويت حوالي لقصوا بالله تي اف جي دي خرق وحي ولقت كل سنة ريكونسيليشن ضد كسوا مع اليد انيشيو هي كل سنة وحي شيء سنة ما تشيلها الا هي الدولة دي نيروبي الا هي تيجور رئيسي ترانسيشن تبصر السعودي ما تشيلها لكن عمل بوجه ككلاته حوالي وقوم يمسن ماشان وعجيب كا حداد اكتر قلب كا افراد حرف كا نا مدح الدولة ده إيجاد مدح وين ياش الدولة ده إيجاد يأسيه أيها النقرة يا بلود بيروجة إيك هذا الكاس طبعاً شغل هاي أدي لو دقيس أيها النقرة يا بلود بيروجة يجو إيه لا تشوفتو يونايتد نيشن حافظ كصومالي قابس لي أو يو بلود بيروجة فلنتي شركي إنيشاتيف كي أما إسكوديجي لغو كمان يجي Burundi, original kah. Burundi bureau gasi wa mahai wa gora hasare. Orde Burundi bureau lagu bayi kah nanti dalam kah ama Westiga ama Afrika itu bawaan Burundi bureau halo ya kah na azabta wadah mada bilih dah ayah ha si Soviet Union yo wadah mada yang tu wadah gay. Anak gua rasa ulah ciri. Soal saya ugar terpakai wahai. Shanti ni lo Burundi bureau gay gora hasara hai. Ugu serai sokalu wahai. Wahai anak gua naya ikat dua deh he dah. مدحوين يا شو ده head of states of EGAD regions and EAC shall constitute وحي نقريان a political bureau with the participation of the United Nations Ombuds and the OEU similar to the Burundi regional based initiative task all of the bureau shall oversee يغا أركا يو control and monitor يغا يو لسع عريا compliance fulinta sida loo fuliyay ama loo raacay TFI ma hayda transitional federal government ay ma hayda waxa weeyaa deesh la gelay xarf cusub hadduu soo galo waa in grocery laga dhigo meel ugu qoro la macneeyo laakiin marka dhex raadisid oo aad ku rafatid waxay noqotay initiative ki Burundi oo muxuu yahay wixii lagu heshiyay iyo benchmarks ka meelaha laga soo qaadanayo waxyaabaha lagu toosinayo iyo time ka uu dhamaanayo xubnaha halka ku dhex jira time ka uu dhamaanayo iyo sida loo fulinayo transitional task muddadaas isgudubka ama la gudbayo transitional ku beelgaarka loo fulinayo ama loo horumarinayo Somali peace process waxay ku magacaabeen nabadgelyada Soomaali isla blood bureau gas أيّا مسؤول كان قرية إنه عبره أو قياسه وقت جاي سجى إسلام مركز السجى أيّا أود أقوله إنه قوة قصياشة إسبويلرز إنه قبطه including the application of appropriate sanctions against إسبويلرز إسبويلرز كويايوي مع ذا لكن هو يتيف شيء ذا وحدا خلدن أو خلدا يا أبا وحدا يا أبا مدحوينا هالكلام wuxuu isla markaa bruunaya oo xajiiba wuxuu leeyahay qodobka qodob kamid ah waa KL wuxuu leeyahay TFG-da dawladda iyo baarlamaanku midna waa inay labadaba dhowraan habsamida way abuuraan xaalad degan inay abuuraan xaalad degan waa erey fiican inay abuuraan oo si fiican ula shaqeeyo wada shaqeynta waa erey fiican baarlamaanka xaqiisa ka hadlaya markaas iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo ayna ka hor imaanay iska joojiyaan inay dagaal ama ku soo biyaan ama ay kala hadlaan ama ay doonaan inay ganaaxaan ama impeachment ku soo biyaan madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo laba ninka ku xiga maana dhinaca media xitaa inaan nimanka ku xiga waliba media inaan xildhibaanadu aynan gelin oo ka hadlin
بحالك أكون and it says and shall refrain from media incrimination threats of impeachment هذا إذا ميجا الله تعبكروا of the president and speaker and two deputy speakers of the parliament of the parliament and the dismissal of the parliament إنت بالله قال لكروا والله قال ريا بحالك أنا ميل بالله وقدم يا برمان كأي مدعوينها يكون حقيقة ندودة إسكو صدوا وحاط اللي بيرا هذا ما هي طبعاً قلنا بهالك أقول شيء لا شل يكون كده ذي بتقارن إن إلا سؤال عن مقلية عجيبة قلنا ليه ده هاي نين أضيع ورسليين من لوم ليا بقدو بيها نك على رسول وزارة ماشى لقك حي معنى هذول يهاي إن الرادين أيو نين رسول وزارة وقدو بيها يبدحونها بكم ما ضحبنا نك يوقف شو هاي لكن قف كي ورسلي وحقو في عين إن اللي رادون نك رسول وزارة قدو بيها يو gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ka madax bannaan yahay yuu la shaqeynayaa dawladda jirta waxayd horta halkaan dawlad kaba jirto oo kaas waxa halka ka soo baxay hadaan ku soo gaabso madaxweynaha gooyo waxaan ma aha heshiis laba nin gashay qoraal la suubiyay weeye qoraalkaasna waa la diyaariyay mar aamisan hatta intee akhriir in loogsay waa qoray taytalka inta hore leen kaara waxa la yiri madaxweynaha iyo gudoomiyuhu waxay ku heshiyeen bishii juun 12-keedii kambala accord ku soo saaray warqad loo diibay oo la yiri saxiixa waa wada amar weeye weyna ka sii fuxuun tahay inta aad ka sheekeydii aad bay wax run tahay wax aad u fuulxun oo waa taa wax ka rabaa hal su'aal qodobadii hadda aad soo sheegtay een spoiler isko kale een nin xal dhibaana oo kamid ah xal dhibaanadii een joogay gudoomiyaha baarlamaanka la socday ayaan la xiriiray markaan kelmadaas arkay markaa waxaan ku yiri spoilerska maxaad ula jeedaa kuwa khaldan oo nidaam maxaad ula jeedaa markaas wuxuu yiri een waxaan ula waxaa loola jeedaa cidii shiskan ka hor timaada ayaa loola jeedaa oo yiri oo inta laaba laga qaado horta waa qodob qodobka kale oo ku soo kordhay waxa weeyaan macnaha marka la leeyahay lama carqaladeyn karo media hana macnaha xitaa logoma doodi karo ama markii orayadaas oo kale ay soo galaan ma waxa loola jeedaa baa islaadahay qofka baarlamaanka ama qofka xukuumadda ay wax faragelin heshiiskan kuma sameyn karaan waxa la yiraahdaa exactly term ugu dhigaya waxa weeye preemptive ka hortagid baa la yiraahdaa haye in english preemptive baa la yiraahdaa waxa laga hortagayaa oo loo digayaa ama ha noqoto xukuumadda ama baarlamaanka qayb ka tirsan noqoto yaa loo digayaa waa warning waana threat in sida u dhigan yahay waa in loo qaataa iyo language kuba waa asluub aad u xun waxaana keenaya dadka Soomaaliyeed waa baba ilaaha qaadirka kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay dadka qaar baanu ku niri noqdo daayeero khaasiina wa qulna kunu qiraadatan khaasiin meel ilaahay wuxuu ku leeyahay yacni oo ku sheegayaa dadku haddayna wax garanay inay malaynayaan dadku u mahduu yahay ama wax garanayn kutubka inay malaynayaan ama uu ka baqad cabsidu ka badato ama iimaan darradu ka badato inay malaynayaan marka dadnigooda inay ku malaynayaan iimaankooda laakiin uusan ahayn soomaaliya waxay joogtaa meel waxaynu ka hadlaynaa tv-yada madaxweynihii iyo dowladdii halkaa qodobka ku jira adigu aan waxaan ka dhaxlay waxaan maraa ka dhaxlay qodobka qodobkan hadda qodobka waxa jira dhowr ah sida qodobka ee prime ministerka oo la leeyahay madax kaas adiga soo wada laakiin waxaan ka wadaa ma moodaa in baarlamaankii loo yeerinayo oo lagu amrayo ra'iisul wasaaruhu inuu isku casilo 30 maalmood midda labaad baarlamaankuna ra'iisul wasaaraha la soo magacaabo inuu 14 maalmood macnaha ku ansixiyo ra'iisul wasaaraha haddana markii golihiisa wasiirada uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusubi 14 casha haddana baarlamaanku ma moodaa baarlamaankii dhanba in awooddiisiiyo dhanba amar lagu soo rogay oo laleeyaha waa inaad saa samaysaan saa samaysaan waa mahadsan tahay mar kale aan ku dhaqo haya waxaa laga hadlayaa awooddi tfg oo dhanba lala tegay tfg waxay ka koobantaa baarlamaanka ayaa salwa madaxweynaha iyo xukuumadda ninka gudoomiyahay isagu roolka uu leeyahay waxaa weeye speaker baa la yidhaahdaa adduunku dhanna waa ku dhaqaana speaker waxaa weeye hawshaa shirka inuu qaybiyo shirkaas hawshiisa markay shuruucda ka soo baxaysana guddiyada baarlamaanku inay u dabagalaan dowladda in lagula xisaabtamo baarlamaankuna awood u leeyahay inuu impeach gareeyo ama kalsoonida kala noqdo
حكومه هي مدحوينيه حدين لو باهدو انت ما قرت وا قرت لكن حكومه بارلمانك اشيغيس ما حا بارلمان waxa ku jira madaxweynaha waxa ku jira baarlamaanka waxa ku jira xukuumadda isku duubka TFG oo dhan awoodeedi bulud biirooga awoodale oo ay ka go'ayso oo shaqadaan monitor gareynaya oo spoilerska cayrinaya spoilerska lama macneeyin laakiin markii loo eego contextiga documentigan waxa weeye wixii goor ibaad weey qodobkan rabay hadda aad soo qaaday waa midkan ra'iisul wasaaraha ka hadlay ra'iisul wasaaraha qolo baa lagu soo tuuray ilaa xukuumadu saddex bari bay ku dhacaysa laga bilaabo heshiiska okay iyo ku dhacaysa wonderful baarlamaanka ayaa xukunka xukuumadda ridi kara haye madaxweynuhu ma rido gudoomiyuhu ma rido waxna shaqo kuma leh laakiin wax ridaya waxa weeye maya waxa ridaya dhabarkii qoralka qoray dha ridaya okay waxay sheegayaan kolka in la qabto 12 bilood labadaba loo cusboonaysiiyo 12 ka biloodna in taaskiga aad lagu kaamilo maxaa yahay taaskiga la kaamilay waxa kamid suurki waajibaadka la kaamilay waajibaadka bravo waxa kamid statistika iyo mataqaana wadanka tiradiisi la waxayo waxa kamid electoral logi baa kamid waxa kamid saddex bilood in lagu dhiso federaalkii gobolada lagu dhisaa kamida okay waa arintii la qabtay waqtigii waqti dardulay soo waqtigii oo la qaban karo waay laa waa 7 sano marka meeshii lagu qabay waay 12 bilood yaa 12 bilood ha lagu qabtay leeyid dhageysho waxay leeyeen kolka shaqadii ha la hagaajiyo ma sheegin qolobkaasi xukuumadda sababta loo ridaayo ma sheegin ma uu sheegin baarlamaanka laakiin inuu markay nuga hadalno xukuumadda horta waxay ka tirsan tahay dawladda dawladdan ma ahan dawlad waana bikulli ixtiraam federal ka hadda jiray TFG ma ahan dawlad Soomaaliyeed oo madax banaan ma haye dawlad hadda mid mar la eriyo qolo waata way okay ma garatay waa la fahmay wixii lagu shaqeynayay nimankan Cabdullaahi madaxda u yahay oo dhalinyarada haye intay qabteen qolo ka fiican waxa qabtay waxa weyn waxa weeye amni baa laga hadlay ilaa xad amni Cabdullaahi waa ka محمد عبد الله والله محمد عبد الله زاره في رك يقولي لي هي امن بقى لقى هلاي امن جيت كفرتين يا اسمع عيدك هي وحا او وينا رك هذا عيد ما هو دسير ولا يروح حوي عيدك غانسينتيسا اما هم نقط هم كو دغالميه اما هم نقط ما هو كره هذا دركيس اما لوجيستيك ديس اما مشاركيس قيبه هي وحان امسنا وحا لو ديده حوي war anaga hawshalo anaga wax yagale eraya ka soo baxay waa tahay waxa soo laabtaa sida ay uga jawaabeen dawladda ku meel gaarka xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed abdullahi maxamed farmaajo in ma la socotaa mise waxaan ku baxayna waa tahay waxaan jeclahay in aan maxamed yar farsamee qaanka inaannu ka codsano in uu macnaha in soo saaro qaabkii xukuumadda ku meel gaarka war saxaafadeedkii war saxaafadeedkii bal markii hore hadii kana qadka waxa ku jira in war saxaafadeedkii ayaan markaa soo saaraya war saxaafadeedkii bal horta aan dhageysano sida ay uga jawaabtay in go'aankaasi oo markaasi ay u sheegayso in ay qaadanayso iyo inaysan qaadanaynin waa kanaan ku wareejiyo Nimco Maxamed Bashiir oo naga soo dirtay magaalada Muqdisho kulan ay maanta golaha wasiirada xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho uuna shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka uu marayo gaar ahaan xisadda siyaasadeed ee ka dhaxtaagan hay'adaha dawladda kulanka oo ay saxaafadu dibajoo ka ahayd ayay golaha wasiiradu ka soo saareen qodobbo ay ka mid ahaayeen in hirgelinta qodobadii ka soo baxay shirkii Kampala iyo is-caasilaadda ra'iisul wasaaruhu ay ku dhaqan geli karaan ogolaanshaha baarlamaanka Soomaaliya iyadoo xukuumaduna ay aqbali doonto go'aanka baarlamaanka sida uu saxaafadda u akhriyay war saxaafadeed kulankooda kadib ay soo saareen golaha wasiiradu afayeenka xukuumadda ku meel gaarka injineer Cabdiraxmaan Yariiso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin geeridii naxdinta la dhashay ku timid wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudaaharaadyadii baryaanba ka dhacay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo heshiiskii Kampala ugu horreyntii golaha wasiiradu waxay ka tiiraan yeesan yihiin geeridii naxdinta lahayd
كنت مد مرحوم عبد الشكور شيخ حسن فارح وزير كي أرمها بدها أيام نجا قرن كان وكو جري وذي قرح أرجع حسه أو إسوبر شيئين كوها حق جرك أه قوارجته جديدا نبض ذلك قالوا وعي تعسيو دريان لما شعب الصوماليات قويس كي الذي وكو جري وذي مرحوم كان قدب كلابات قلها وزير ذي وحسو دويين ربيتان كي شعب الصوماليات ذلك قدي سيدي بدي سبا أو يكون موجيان درين كودا يتاقي ردود ايو هيار رئيس الوزارة محمد عبد الله محمد فرماجو ايو حكومة ديسا تاسو اهمركي وقوه الرئيسي التاريخ دي الصوماليا او شعب كسيحة قرلاانا امو جيان تاقي ردود ايو درين كودا وقدم بنتي رئيس الوزارة الصوماليا مدن محمد عبد الله محمد وحاو قلها سي واربحين كسابسن كلمدي ايو هشيسكي كمبالا كدبنا قلوه وحي كدودين قدبادي هشيسكي كمبالا وحينا قاميين عرمهن كو إن هشيس كمبالا أبا هنيها إن لهرقية بارلمانكا لانا وافجي أحدي كميل غاركا يشروعي ذلك الدكسان لابو إس عسلاد رئيس الوزارة يحكومة ديسو إيو هرقلينتا قدبادا كلا هشيس كمبالا وحي كودا قنقلي كران أو قلاشاها بارلمانكا سوماليا قلا وزيرادن وحي ديار ويهين إني أقبلان قوانكا بارلمانكا سدح قلا وزيراد وحي ولي هو أركان إن دانتا دالكا إيو دادكا ay ku jirto in muddo hal sano ah dib loo dhigo doorashada madaxda qaranka si xukuumadu u dhameystirto howlaha qabyada u ah waxayna diyaar u yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqeyn buuxdan la yeeshaan hay'adaha dastuuriga ee dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan iyo markii ay soo baxday natiijada shirki dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Kampala oo qodobadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in xilka uu ka dago ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay si isdaba jooga magaalada Muqdisho waxa uga dhacay dibad baxyo ballaaran oo shacabka reer Muqdisho ay uga soo horjeedaan go'aanka ah in xilka uu ka dago ra'iisul wasaare Farmaajo iyadoo shacabkuna ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in xilka uu ka dago ra'iisul wasaare Farmaajo oo ay tilmaameen in intii uu talada uu waxyaabo fara badan u qabtay shacabka Soomaaliyeed. نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالده مقدشو واتاي ان داود يال واحد داونيسين قابكي اي غلها بارلمانك ان حكومته كوميل غاركا ان غوانكي كسو بخاي اي كو ادان شركه كامبالا كدي ماركي ان صدن مانمود انو اسكو عجلو رئيس الوزاره دولته كوميل غاركا لا سو جيديي وا اخذ تليفون كو جيره كورنا ان سينيا هل اري ان هو حشرو او اه قدوميا غديغا aan warfaafinta ee baarlamaanka xashar way maqleysaa Soomaan oo kuma qabaa xashar way ayay ku jir marka ku jir waxa markaa ka hormarinaya in uu bal eego in maxamed haash ciqaal oo isagu maartay falanqeynaya go'aankii kasoo baxay ee Kampala arrinkii kasoo baxay ayaan dadka u sharaxayna bal markii hore ee golaha wasiirada hadalkii ay soo saareen ayaan maxamed haashi bal ka waran go'aankaas si kula muuqdi horta xaqiiqatan si aad u hufan bay u jawaabeen markii loo eego wadciga TFG waa arwa totally can go size tan ajire waxay dhahayn heshiiskii kasoo galay halkaan wax ku arbi meesha heshiis ba jiro abar baa lagu bixin laakiin si hufan bay u jawaabeen ajire waxay ka tirsan yihiin tandiib sida u dhiga bay ka tirsan yihiin oo baarlamaanku ka mid yahay asluub aad u fiican weeye waxay la tahay baarlamaanka hadii uu ogolaado tan waa inuu ogolaado awood inuu salaaxay wuxuu wareejinayaa maaha ogolaansho wuxuu wareejinayaa buluud biiro inuu dhisto oo qol ay u tahay iyaga dhistay buluud biiroguna waxa weeyaan waa hoggaan golaha sare ee siyaasadda ee TFG waa tahay waa tahay waxa kamid xitaa in xitaa aan arrinkan laga hadli karin lana faragelin karin waa kamid tahay marka een xashar oo gudoomiyaha gudiga warfaafinta ayaa tahay hadii aad akhrisay qoraalkan kasoo baxay magaalada Kampala horta baarlamaanku sidee buu u arkaa baa islaada horta marka soo horeysa annaga qaran madax banaan baan nahay waxaanan xukuma ahdii ku meel gaarka iyo qawaaniintu horeeyso araxdii soo imaneen oo yaa ku yeeshay sagaal boqol iyo lixdan kii soo baxday bishoor kii horeeyay soo baxay wixii dheerankii iyo qawaaniinta kale soo aan ka hor imaneen islaanka isla
islaanka qawaaniintan ka horeeyay islaanka iyo maxayay baan shariga madax banaan intaas oo dhan oo marka waxa weeye heshiiskaas waxa waa heshiis meel ka dhaca oo maxayay jaf loogu sameeyay umada qaranka Soomaaliya ee loona jafay wadana qaaday xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen oo ahaa xorriyadda qolka oo loo diiday inay maareysay xukuumadda inay kormeeri karin inaanay ka hadli karin maxay ahayd toon warbaahinta markaasna inaanay wax ku soo roobi karin cod maxay ahayd toon wax ka sheegaya ama wax ka qabanaya raiisul baarlamaanka iyo madaxweynaha dartay ahayd labadoodu inay noqdaan nimanka Soomaaliya iyaga kuroo ka taliya soo waxaa kala mid oo hay-adaha dastuuriga oo ka taba xal hawl beeladahay wixii siyaasad ku saabsan meereynteeda iyo meergeedkeeda waxa iskale xukuumadda leh baarlamaanku wuxuu leeyahay kormeerka iyo sacidejinta uu leeyahay hay-adda cadaaladda oo madaxa banaana waxay leedahay qaanuunka inay maxanayso maxay ahayd xukunka ilaa ilaaliso maxay ahayd hay-adaha la xidhiidha oo boliiska iyo maxay ahayd toon geerasha iyo iyo maxay ahayd toon wixii sharci ku shaqeeya oo dhan iyaga ayaa ku shaqale in la dhowro waa loo baahan yahay arrintaas meel ka dhex Soomaaliya lagu sameeyey buu ahaa arrintaas ka soo baxday waa tahay casharo hadda xukuumaddu waxa hadal baa ka soo yeeray oo ay leeyihiin annagu inaan iscasilno waxaan diyaar u noqonaynaa marka golaha baarlamaanku ay ansixiyaan. Ma is leedahay golaha baarlamaanku qodobadan ka soo baxay Kampala ee Kampala Accord loogu magac daray maxaa way ansixinayaan? Ma is leedahay xukuumadda qodobada la keenayo ma laga hadli maayo xukuumaddii wax laga qaado xukuumadda tan baarlamaanku xil uma soo jeedin inay xukuumad wax ka qaadaan ra-iisul wasaaro wuxuu ku keli karaa shan waxna haday hadduu isagu dhinto hadduu shaqadiisa guda waayo bukoodo haddii maxay isagu uu iskiisa uga tago haddii baarlamaanka u yeedho oo ka qaado tiqada iyo haddii maxkamad lagu soo rogo dambi oo maxkamad dambi ku cadaato marka intaas ku hayi kara hadda inuu ku hayi karaa meeshamaba taala wixii baarlamaankuna hadda uma jeedo inuu ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa wax ka qaado. Dadku inaanay khaldanin baa loo baahan yahay. Baarlamaanka wax la keenayaa heshiiska ka soo baxay ay wada gaareen labada nin oo mugdiga isugu keday oo koo mugdi walaahay u aheeyo horseedayeen kooxka mugdigaas baa laga mugdi saarayaa faa-iidana waaba noqday bahalkan oo soomaalidii baa maanta isu timi oo garatay dankeedu inay ku jirto dhexdeeda shacabka kacay oo gartay xuquuqdiisa waa wax weyn oo la gaaray. Arrintana waa arrin aynu ku ridi doonaa god arrintaa lagu soo gaaray meesha kuwii soo gaarayna dembi bay qarashka ka galeen waa in la mariyaa dariiqa ay xaqa u leeyihiin. ugu dambeyntii waa tahay mas-aal baa weydiinaysa haye maxamed xaashi ayaa jooga waa siyaasi runtii wasiirka dowladdii hore kacaankana wasiirra ayuu ka ahaa haddana maaragtay waa runtii waa nin aqoonyahana marka isaga ayaa barnaamijka caawa nala falanqaynaya waxa uu jecelyahay inuu su-aal ku weydiiyo xasharo muuqaalka ma u jeedaa mise taleefonka un baad maqlaysaa anu ma garanaye okay weye kuguma diidani doodaadii waxba kuguma diidani aada baa umahadsan tahay waana ku salaaday adiga iyo xildhibaanada kaliya intii meesha joogtaba mayay kula tahay ama mayayna idinla ahayn nimanka haddii heshiiska iyagu ay gaareen anugu waxaan idhi ma gaarin meelay ku qoran tahay inay gaareenba inta horaa qoran halka barigraaf hore inta kaloo dhan awaamir weye iyagu mana amri karaan haddayse ka dhig ay gaareen oo iyagu ay saxeen inay gaareen ma la tahay baarlamaanka adigase shaksiyaad baa kuorsanay ma kula tahay inay dembiga ay galeen oo ay wareejiyeen awooddii iyagu ay lahaayeen oo ah head of states of african regions eagad inay u wareejiyeen oo u noqdaan bulud biirooga ama golaha sare oo kontaroolaya TFG iyo Soomaaliya ma kula tahay mase idinla guboon tahay in dembi la keeno inkastoo qodobka uu leeyahay impeachment lama gelin karo dembi lama keeni karo oo saa hadda usheeg ka hortagay
ما يدلك بنت إلى أول ويرتان إن كنتان لمن كان impeachment أو عاد محكمة كنتان هدي أي مكاني كرنا ما يدلك بنت حلك عاد شيء يساعد سكتة وأكبر وهذا هذا برضو ما تنتهي مركو هو رئيس لمن كان سوحي خور كنتان مدحونيه وحاولوا تاجنه على مدى قرنك من الصور إلى الجناب الداخلي. تاسن واجب مسجع جميل. وهو طلع فيه وكذا الدستور إلى لها أيوة جميل. أو بلادي حقوق أساسية أو حقوق الصومال الداخلي اللي قالوا ريجو. ومن كلا يراهو ما كان داخله حقوق على واحد جرنتي جرينا يا في المريض يشيس كاس مدحونيه ده الكلام وقت باكو تعالى. وهذا الذي لقرنك الصومالية. وحنا ويا خيانة العظمى ويا هاي تريزن بالك جري هاي تريزن بالك جري يبان سوى حاب جري ومي شاتك هاي تريزن بكو جران فارلما كينا وطا الله وإلى الدريتي سحى عمر يعني فارلما كينا وطا الله واتاي واتاي وعلى قابل كريم واتاي حشرو ان انا قنا واحد جاء الله يسوى اشان كاقلت لي واحد تاي ان مدام ان قدوميها بارلمان كاي حملة كترسن بارلمان كاي تغيين أرك أنا يسوع كل يهين حل بعنا ذن أقول هاي مركي معناها هذا وكلا قبسيهين ومرك هدي ما ده كرتا مرك حل بعنا بدن هذا كله حل بعنا ذا متل سنة إن حل بعنا ذي إنه عاد شرقونية أما تقبتان كذا هذا شان ومعناها أرك كني ساهن شيء س يخلد كيس أنت بقى وأنت بارمان كم عاوة وعليه صحن بمتاتيال بقول كبدن ayaa waxa uu geeyeen si hayaha xigeenkiisa oo si hayaha gudoomiyaha inuu furo baarlamaanka furo wii waqti dhow oo aan ka dambayn isniinta inay baarlamaanka la furo laga hadlo qodobka kan ee ahdafka ku ah oo alxamdulillaah si kale isugu galay oo shacabki Soomaaliyeed saxay oo shacabki Soomaaliyeed dareenkiisu weynaaday oo gartay dhibaatada iyo naxdarrada meel kasta ku haysta iyo sida loola isticmaalayo oo qaar ay ka dhigteen jooga ay ku shaqeystaanin oo lacag ka soo gurtaan kuwaas waxay Soomaalida qaarkood jirmid yihiin dad ajnabiina ku yimid furaakada loo noqday diigooda in lagu sharaakoobo maanka ayay tahay baarlamaanku shil inuu iska saaro oo ummadda Soomaaliyeed ka saaro dhibka ay ku jiraan oo ababoodii waqtiga lagu shubaayo kalluunkoodii oo la dhacayo iyada oo si kasta loo dhaxdhaqaynayo inay maanta isu taagaan oo ay muujiyaan qarankan Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ka tan yihiin ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga saari lahayd waa tahay aad baad u maasan tahay kaas uu ahaa een mudane xasharo gudoomiyaha gudiga een warfaafinta ee baarlamaanka ku meel gaarka ah Soomaaliya waan ku salaamaynaa insha Allah ta'ala waxaan u laabanayaa een Allah ya salaam wa tahay waxaan u laaban doonaa een Maxamed Haashi een ciyaal oo runtii aqoonyahan siyaasiina ah maaragtay aan u laaban doonaa een marka waxaad ka warataa horta waad arkaysaa een gudoomiyaha gudiga warfaafinta inkastoo ay wanaagsan la dad badan oo ayaguna arkan dhahay dadkii maaragtay xagga gudoomiyaha oo arkan la soo seexay in iyaguna hadlaan in ay fiicnaan lahayd haddana maxaad ku dar lahayd qodobadii la waad akhrisay maxaa kale ku muuqanaya oo waxa weeye markala ku noqoraya qoraalka waad haysaan iyada oo waliba saxiixan soo baahay وكان هالسقوط سيحن إن شاء الله تعالى تذكر وأركرهم معكوا سيحن ولبا قرالك وعكوا قرن شريف حسن الشيخ قادن ولا لا يعني إن شريف أحمد الشيخ شريف الشيخ أحمد معكوا سيحن مدحونات دولتكم الجاركة وعكوا كوا سيحن شريف حسن الشيخ قادن أيها كوا سيحن لبذا كراء صحيحة سدى مغتو وقدومية يمدحونها هواصنا واحد وقوا سيحن يوير مزفني أو استجنا مدحونها ودك يبانا waxa kale oo isaguna maxuu ahaa ku seexan ergiga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa isaguna ku seexan marka ra'iisul wasaaraha saxiixiisa meesha kuma jiro marka waxaan jecelnahay in aan sidoo kale soo gelino khadka hadii la yiraahdo nabadoon axmed diiriye oo isaguna ka mid ah odayaasha kulliba haddii waqtigu noo saamaxo hase ahaatee waxaan ku laabanayaa insha Allahu ta'ala haye marka waxa weeye kolka walaal haye meeshaan heshiis laba nin galeen ma aha haday galeen dambigu waa uga weynaanaya laakiin waa la mid markay waxay siixeen wax loo dhiibay
qolada kulka aad leedahay qoladii la socotay xildhibaanada la socotay nin sheegi kara laba arkay maxaa jira afka uu ku qoray waxa weeye saasaa la yeelaya saasaa la yeelaya saasaa la yeelaya salkaana waxa weeye awooddii waxaa iskale dalal kala iskale waxaa soo haray xubinta baarlamaanku wuxuu hadda yeeli karo iyo shacabka arkacsan sidii qodobku hadda sheegay xasharo horta sidii la moodayay si aanayn bay wax noqonaya waata wayna noqon doonaan bimashiicati illaahi waa noqonaya haye soomaaliya muddadaas iyada aha horta dembiga dhacayo dhan soomaaliya iyadaa iskale haye maxaa jira dalkaaga adaa dhisan kara waa lagu caawin karaa dowladdaadana adaa iska dubiyey waad soo cesho kartaa waa lagu caawin karaa haye laakiin dowlad ii dhis ma dhihi kartid cidna ma dhihi kartid markii la arkay tabardarideeda iyo meeshay marayso harun ma eedeynaya umadaha kale waxaa la gaarsiinayaa ilaa xuduudda bini aadamku uu gaari karo ayaa la eegayaa waa gartay waxay kusoo socotaa mahamaa afkeenna kuma qorna waa sheegi doonaa waxa weeye haddaad fashilkaaga ama jabkaaga aad ku eedaysid cid kale guushaada libinteeda u celi if you claim if you blame your failure to someone else return u celi or attribute your victory guusha your victory to him isaga u celi marka soomaalidu waxay rabtaa oo dhib ah say qarar u dhisanaysaa jabkeedii ayay kolka saaraysaa iyo foolxumadeedii ummad kale sayn hadda u saaraynaba sababtu waxa weeye mas-uuliyiintii kuu sheeganaya wax ka samaynayo marka waxay leedahay soomaalidu ummaduhu ha noo yimaadeen dowlad ha noo yimaadeen hana laga bedelo mihiigo hana la magacisiyo qodobka aan doonayo oon jeclaa dadku inuu aada u dhegaysto muxuu yahay soomaaliya iyo united nation xiriir ka dhexeeya soomaaliya trusteeship kuma jirto macnaha maxamiyad kuma jirto maxamiyad kuma jirto mandate ah oo united nation kula wareegayso hadday ku jiri lahaydna waxay raaci lahayd mas-uuliyadda waxaa soomaaliya united nation ka raaci lahayd amniga soomaaliya xuduud hawo bad meel kastaba dhaqaalaheeda dhismaheeda u diyaarinteeda inay hanato dowladnimadeeda iyo amnigeeda haddii ay noqon lahayd waa tahay trusteeshipna sideedaba waxaa la joojiyey mar hore oo un system kuma jirto macnaha waddan in maxamed yahay kolka xiriirka ka dhexeeya united nation iyo soomaaliya that I will ask the security council dhegeysaadigawaadgarta ciidamaa la keenay kolka waxay noqonaysaa ciidanka la keenay inuu yahay biskibin biskibin wuxuu leeyahay waa nabad ilaaliyaasha nabad ilaalin weeye marka macnaha uga duwan yahay ciidamada kalena waxa weeye inuu yeesho waxa la yihahda rule of engagement waa maxay seebuu u ilaalinayaa goormuu xabad ridi karaa hubka uu wata intee la eg yahay xisaabaad baa jira haddii kale ciidanku waa dagaalami karaa waa occupation waa midka ciraaq oo kale ama waa afghanistan oo kale waxa weeye ciidamadaasi occupation weeye mudday dowlad bay taageerayaan ujeeday leeyihiin waana ka bixi doonaa waa la fahma ciidanka afrikaanka macnihiisu muxuu yahay ciidan dowlad soomaaliyeed leedahay taas waankaaraba waxaad tiraahdeen adigii xasharba wax kale ayay dhalisa waa maxaa wax kale ay dhalisa waa kale dhalisa waxa weeye exactly ilaahay baa wuxuu yidhi armaad wax jeceshahayo shalay kuu yihiin waxna necebtahayo khayr kuu yihiin labaatan iyo kow sano muqdisho waxaa ka dhexeeyey ka dhacayay dagaal shacabka soomaaliyeed meel kasta iyo waqti kasta ha gaaro meel uu isugu yimid maanta ka hor isagoon reer lahayn oo aan shaqsi gaara lahayn oo dareenkiisu hal mar uu ka dhacay muqdisho ka bilowday ilaa iyo east africa ilaa iyo australia arrintaa weeye waxaa weeye arrintaana waxay dhalisay middii ilaahay aan ka sugaynay maalin dadkaanu inuu garto inaysaanu gunnimo tahay inay iyagu leeyihiin awooddooda iyo dalkooda iyagu hadday dhisinna cid kale inaan dhisi karin inaan cidna wax u dhisaynin inay gartaa weeye waa tahay waxaan u gudbaynaa insha allahu tacaala wax yar baanu khadka taleefonka aynu ku hadli doonaa insha allahu tacaala oo haddii uu waqtigu inoo saamaxo insha allahu tacaala maadaama magaalada muqdisho gobolladii dalka weli banaanbaxyadii waa ay socdaan weli maaragta ilaa hadda gobollo horle ayaa banaanbaxyadu ka dhacayaan
ودمدا يوروب بنا بحي ايه لغا سمينيا مؤمالين ايه ساها دي بس سيدان ايه تاقنتهي عد كشتدك وينها إلا لغيسانيه عد كدد وينها إلا لغيسان كار يوم قلتها وقت سؤاش كوحي تاكا قوري ساحاوي دادك إنوغو مكوشي لها دادك لغيسانيه هيا شباب نمكن لي هذا وحوي لبعت هذا شرط قيد بيكي واجت نقولك أنت إم بدن بيك عندك وهايان أيه نقولك عندك وهايان أبني بوليه لحد أيه wonderful لكن وإلى قطع سببت الصومالي لوجت نجي escape good بالي هذا escape good وحوي وح أتكلم لو ما نيسو بريتكستيك أكنت نجريسي sorry بريتكستيك وح أكنت نجريسي فوت سارك أكنت نجريسي بريتكستيكو حاوية القاعدة شوكتا نمان منتدى شوكتا دينو بالاوطا وحاوية نمان كانو إياغا أيا بريتكستيكي بغلية وإنا القرطان هاية أو أي كفا كران قران نمان دي صوماريات يغو قبا رانا وحانا أمد إسلام إسلام وحلو قدقو وإنا كفا كران قولوا كرانا قولوا كرانا هاية سانا قدن بين سقفكي إلهي دوليو إنه وح أوسنا وسستها. لا هيكون ما سستها وحن نقول إن شاء الله تعالى أخذك تلفنك إن سيد الله سبحانه إن مجال هذا المقدشو وح كده عي إن كرن لحمري وذا يعيش دغن كا يمدعونا دولتكم الجار كاي سوماليا أهم مرك وح جاء لا يمد كم إذا وذا يعيش دغن كا كسرنا مجال هذا المقدشو إن أن هدي وأخذك الناس معه إن أنا أحمد ديري من مغلسة. وتاي خدك سوى نمغلو ونمغلو هي إن شاء الله تعالى وحن شعلنا هاي ومقدسه وحن شعلنا هذا ياشي أيام مدحوينا على كل ما واجد مركي مدحويني على كل من أي وين وده هذلين مركي بنا بحر عبشة دوي مركي أبي وحي أقعد بين مدحوينا واحد أن أوجد أن تذكر سنة وعبانيان وهذا كيس هذا اللي بتقول تاعنته هالشيء سكين واكنا هذا هو محاضر حاسس صحيح ذي أي كبير هذين مركي أن أركاس با معناه مركي يرادين مدحونه وحونه يربى يرادين إن أركاس وأرن برشر بيش عالم كنا سرتبوها برشر بيش عالم كنا عدالس بيش عالم كنا سرتبوها واقعد مركا إن رئيس الوزراء نسمع سيرين ليش هو صحيحنا ما ما لقى صحيحنا يصير قطع الله وحوله يلا يه أيوه يلا ده ياشر أنت وياي كحسن أيانه قلب كان رئيس الوزراء كوسابس حتى اللي كانوا يسوا عوش سجى صوت هيا baarlamaan kula waasi ha hawlo wa ku dhex jira haye isagoo haduu tagay golisa wariyay yaga jira haye ma garaysa wala garte wa xaq baa u leeyahay xaq iyo taas waxa weeye arin shakhsi weeye haye laakiin ma qabo ilaa hatta qofilaasha ilaa tahay haye ereygan oranaya baarlamaanka haduu baysi waxa weeye baarlamaanka nimankaanu iyaga xukuumadda waa xogogaal waa ahmed waata wa maasad qof kale ayaa naga soo galay in insha Allah ta'ala waxaan jecelnahay bal inaan iska deyno marka khadka taleefanka maadaama in hadba qolo ay soo galayso waxaan jecelan lahaa ugu dambeyntii su'aasha ugu dambeysay ku weydiin waxay tahay adigu runtii waxyaabo badan ayaad ka soo shaqeysay arimo badan waad macnaheedu la soo socotay talada hadda Soomaalida la gudboon maxay kula tahay إلا بنا بحية سمايين ورياكشن بي سمايين ما أنت كل بوا آسكي قام دعاي أي وجوه جيين بان مغلي ما يلبا دانا والاقا بنا بحية ما هي كلتها أنا وعادتها ويعادتها تلاضو تلاضو وحيكو عادتها قلت بركو قول رئيس إيمان كأقول رئيس دولي إيرنس كقادنو أونو قرنو ومد قرر إيران هاي هاي تكلمات إيران قرنو وحن رادين الدولة إيرانتها هاي هاي تصدحات إيران قرن الدولد أسس إلي لها هاي تأفراد إيران قرن أما أقول رسل أسس أقول رأي إني تهي زيادة دا. أما واحد إلى سوفرينيتك هاي ورعيد كان اللوكو بيد هاي إتا هدينو قرنو
magac kasta ku dagaalan ama iska soo horjeed waxa soo dhawaanaya halka halka anigu waxaan qaba shir inaan iigad iyo qolka Soomaaliya u qabannin Soomaaliya waxay leedahay odayaal inkastoo dhibaato ka jirto odayaasha in gobol walba point four yar ugu haddii waqti lagu dhaafay imaday dariyo tiro laga soo qaado nimanka hadda jooga iyo nimankan ashabaabna in mowqifkooda ay wax ka bedelaan ciidanka ajnabigaasuu ku tago waxa weeye ashabaab oo dagaalka ay joojiso ama heshiis wax ka gasha weye haddii kale ciidan ajnabiga weligii waa ku joogaa kabacdina wuxuu noqonayaa ciidan waddanka wax kale dastuurka lasoo wada waxaa weye shan sano ninkii jooga waddankan iyo ilmihii ku dhashaaba wadani weeye haddii ciidan baahidiisa aad u qabto kule haddii aada wariyaha xilka saxiix haddii kale madaxweyne ma ahayd markuu intaasina kula jooga waddanka waa lagaa qaadanaya waa la gartay Constitution waa taa lagaa qaadanaya Soomaaliya waxa weeye nimanka ashabaab la yidhaahdo waa in diinta islaamka dadkaanu waa ummad islaama inay dowladnimadii soomaaliyeed oo islaamnima ku jirta ka fikiraan haddii kale iyagaa mas-uul u noqonaya sabab u noqonaya britags iyo foodsaar u noqonaya dhibka jiro dhan waana ogyihiin qolada kalena waa inay ka baxaan shabaab laaya waa kuwana shabaab wiilashayadii wey haddii qolo qolo uga soo dhowato alqaacidii oo qolo ku jirta ha raadsato haddii ay dad ballaaran laga arkaayana waxa weeye markii soomaali nabad hesho oo heshiiso waa ka dhex baxayaa nimankana waa loo qabanaya waa naga cararaya laakiin arrintana lagu wado oo labada geesoodba qoladaana qoladan lagu cabsiinaya qoladan cabsiinaya soomaali haysu waa tahay aad baad u mahadsan tahay barnaamijkii daawadayaal inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa runtii baaqi hadda odayaasha aad tiri runtii jabuuti hadda war naga soo gaara wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka ee soomaalida jabuuti ku nool ayaa waxay ku baaqeen in maaragtay la qabto shirweyne loo qabanayo hoggaanka dhaqanka soomaaliyeed si ay bal wax uun uga hadlaan arrimahan hadda taagan ayay yidhaahdeen waa la arki doonaa haddii la dhegaysto waxaa igala qayb galay barnaamijka maxamed xaashi cigaal oo isagu ah guddoomiyaha somali nation state party ama af soomaaliga lagu yidhaahdo xisbiga dowlad qaran ayaa igala qayb qaatay runtii wax badanna kasoo qayb qaatay arrimaha siyaasadda haddii ahaan lahayd dowladnimada iyo arrimo kale tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahad celinayaa maxamed yare oo dhinaca farsamada si weyn iga kaalmeynayay iyo weliba xashar oo khadka taleefanka isagu aanu ku wareysanay waad mahadsantihiin dhammaantiin.